دمان وزير هذا اللي بعنا ذا جميع قبل كاش شرف الصوماليات كهال كنا نسوي لوي كل يوم تلاش علينا ماذا آد أو مرتين آد بانو فرح سنة هاي إنن ودن بسول عبدو وأمر كوه ريسة عن دوس بور جاري سوى كم أنا أريد ماذا حري رشقة أو رمتي وحن عاو آد وفرح سنة هاي إن شقة ذا حكومة دو قبتي أو جيد aan habeen ahaan ay raborkeena magaalada Muqdisho aan ka soo degnay iyada lafteedu wax aad loogu farxo inaan halkan caawinayno joogo aan shaqada halkan ka sii bilaabi karno intaas ka soo waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeyay dadkii ku geeyay qarax maanta dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ku wax yeeloobay taasi weli waxay na xasuusinaysaa iyadoo aan amniga wax ka qabannay oo aan u mahadcelinayo hay'adaha amniga qaranka oo dhan iyo gobolka Banaadir shaqada hufan oo ay qabteen haddana waxaan leeyahay inaanan weli kowli joogin inaan xoog sii gelinno inaan maskax sii gelinno inaan dagaalka aan kula jirna sidii amni buuxa loo heli lahaa inaan ka wada shaqeyno intaas ka sokow waxaan ku maqnaa oo wii idmaday madaxweynuhu inaan ka qayb galo shirkii ka dhacay qaramo midoobay shir halkaasoo runtii aan u tagnay inaan matalno ummadda Soomaaliyeed waxaan marka hore u mahadcelinayaa safaarada aan halkaas ku leenahay oo runtii si wanaagsan noo soo dhoweeyey diyaar garow fiicanna galay shirkii aan tagnay waxaa ka muuqatay adduunyadu indhihii ay ku arki jireen Soomaaliya indhahan ahayn in lagu arko la aaminsan yahay Soomaaliya inay beyd cusub bilow in Soomaaliya la aaminsan yahay in uu ay tahay dal xoro uu mari doono haddii la iraado waxaan ka aragnay meesha inta anagu aan ordi jirnay in hadda nala ku tartamo in naloo baahan yahay in nala hadlo in adduunyada ina dareenayaan kuwooda ugu waaweyn macnaheedu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay dunidu waxay u aragtaa Soomaaliya fursad weyn inay hayso rajo weyn inay haysato waxaad ka dareemaysaa shirarkii aan galnay ama Maraykanka ahaadaana madaxdooda ugu sarreysa intooda badan ama ahaadaana wadamada kale ama Ruushka ama Chinese-ka ama Talyaaniga ama Carabta ama dowladihii Afrikaanka walaalaheen ahaa oo ciidamada halkan ka joogeen madaxdooda dhan oo shir Soomaaliya ku saabsan qabtay ama shir arrimaha Soomaaliya keliya looga hadlayay oo isugu yimaadeen in ka badan 30 dowladood ama shir looga hadlayay arrimaha sidii dalalka dhibaataysan loo horumarin lahaa oo ninka UN-ta madaxda ka ah qaramada midoobay dhan u jeeday dowladda Soomaaliya keliya ayaa fursad u heshay inaan qaramada midoobay dadka madaxda u ah Antonio Guterres aan kala qayb galno 3 shir oo gooni oo anagu hoggaaminay taas waxay ka turjumaysaa fursadda ummadda Soomaaliyeed u taagan sidaas daraadeed maadaama waddanku ay hortaalo fursadaas weyn oo ummadda Soomaaliyeed maanta u keeni karta inaan ka baxno dhibkii aan ku jirnay ku dhowaad 30 sano oo tusaale ka tahay caawa inaan garoonkeena ka soo digi karno habeen madow ayaan waxaan soo jeedinayaa qof walba Soomaaliyeed inay nagala shaqeyso sida aan uga faa'iideysanayo fursadaas sidoo kale waxaad aragtaan in madaxweyneheennu maanta uu kasoo laabtay Sacuudi Carabiya iyadoo qayb ka ah iyaduna horumarka dalka iyo muhiimadda waddankeena uu ku fadhiyo
وأدوكتين مدحينا هنا وكسر هو يقول مهم سداس درادة أي مهم تاعي كل جان إن كوضع شغيل السياسة دقة وضل كان لجوه هقول وأنا جي مدحينا ونعم هقول كنا شغلنا ديارنا هون هاي قف والبوس وماليات نوحن كل رجلنا يا دل كحل هر مرة مركوها وما تنتين إن شاء الله أفتنا على البركان Podcast TV.